مناسبتنی او هید میسی هر سرالو سوق بنقابی اسلامر کانه که قبضانته هتل هال دوره گوده همه گله دا بورما ایا حزبی که معارض که ودنی کو قابلی مشرحین تی وقوب بنید ای دورشو این که سو سعود کو متلی حزبی گازی گلیاشا وکیل دا یه دیگان که مناسبتنی ایا وحا که سو قیب گلی قضیال وحگرد سیاسین اقویهن سیدو کل وحا مناسبتنی که سو قیب گلی گدومیه حزبی که معارض که ودنی مشرح مدح وين كوحيين حزب قاسي سراكيش كلا دوان حزب معارض كوداني كواسو سودو ويي مرشحين تحزب قاسي كوم متلي دونا دورشو ينكا سو سعوده اي قولا ياشا وكيلا دا يديغان كا وعن هذا لا دسكت دبقاتي قار كميدا اولا ياشي وحقارد كي سياسيين تي اقوي يهن ندي اي مرشحين تي كسو قيب قلي مناسبة داني ما انتا واه ورمدين كوبال وحا اي دورتان انا اسكا شرحان حزب رجدا اي وداني انا اسكا شرحان ما نقول ايسا نكو واه حزبك وحوا وحو سياسا نو اللي بحزبك اي او قرتو اي او جعلي هاي ايوه راعيا حزبك وطاني بان ماتا annagu jecelaanay oo raacnay waxaan ku wareejinaynaa saddex xildhibaan oo labana kuwa deegaanka yihiin midna baarlamaanka yahay waxaan halka ka cadaynaynaa inuu muhtaar sheekh muxamed faarax uu yahay xildhibaanka beelaha guud ee bakayldheere waxaan ku guddoonsiinaynaa maxamed oo faarax cabdi iyo xildhibaanka dawladda hoose oo dayib aw isma dayiban dayib xasan cilmi labadaasan ku gudoonsiinaynaa waa naga gudoomaysaa maxamed aadan suldaan oo boorama deegaanka boorama ku sharaxan oo reer axmed oo dhan uu wato naga gudooma maanta waxaan wadnaa oo xisbiga wadan aan ku soo dhaweynaynaa xildhibaan عالم ولا احمد الله يغامه عالم ولا متار ما انت لو واحد يدي كسو وريجينينا لبدا خلدبان او غولها بارلمانكا اه يو غولها ديغانكا كلا اه او غولها بارلمانكا او يهاي حسن هلس غولها ديغانكا او يهاي رشيد سليمان وحسين وكيلدا ان امان مرجعين تان دورتينين دورنينا way madax bannaayiin wax ka dabaxiixiyo dambe ma leh sidaasee ammaan iyo buyiin musallam aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ilaah haalaqina kii wax la qabta allaha ka yeelo xusbiga kii soo baxana allaha ka yeelo waa xusbigii rajada waa xusbigii mustaqbalka allahay naga aqbalo allahay naga aqbalo waxa aan qaban doonaa haddii aan tagno oo ilaahay nagu guuleeyo golahaasi anigoo ka wakiila shacabka Soomaaliland gaar ahaan gobolka Awdal oo aan ahay musharaxoodii waxa aan ku dabageli doonaa xukuumadda sharciyada waxqabadka gobolka waxaan xoogga saari doonaa golaha wakiiladu inay yeeshaan shaqadii isla xisaabtanka ay xaqa u lahaayeen oo aan hadda jirin laba difaacidda xuquuqaha siyaasiga iyo xuquuqaha shacabka Soomaaliland ku ilaalinta sharciga xukuumadda inaan qofna lagu dulmiyin dastuurka hoostiisa dib u habaynta iyo sharciyada dalka hay-adaha sharci dejinta waxa aan samayn doonaa runtii wax cusub oo aan isleeyahay golihii hore waad kaga duwanaan doontaan oo ka jira baarlamaanka adduunka ninka xilli ixdhibaanka ee baarlamaantariga waxa uu ku leeyahay gobolka uu ka soo jeedo xafiis shaqeeya waxa aan ka samayn doonaa gobolka Awdal xafiis shaqo kaasoo ummadda baahidooda lagu gaadhsiiyo golaha shacab war maalintii bay gaadhay la ii baahnaa anigu noqon maayo nin inkama income muxuu hayaa source of income uu gala noqon maayo anigoo aan taar Xaaji Muxamed kana tirsanaa xisbiga wadani muddo badan kana mid ah xubnaha golaha dhexe kana mid ah xubin ka mid ah golaha fulinta aana xogayaha beeraha ee heer qaran xisbiga wadani waxaan nasiib u helay maanta inaan halkan ka noqdo musharax u tartama xubin golaha wakiilada oo gobolka Awdal ka tartama waxaan maanta gaaray oo goostay inaan qaybta kale ee ka qaban karayna aan u gudbo oo inaan noqdo musharax
golaha baarlamaanka. Waxaan u ballan qaadayaa hooyada iyo hooyooyin kale badanba inaan number 1 ka ahay xildhibaanada oo gol in lala xisaabto. Waxaan noqonayaa ninka diida miisaaniyadda gobolka Awdal haddii aan wax horumar ku lahayn oo ku saabsan jidadka caafimaadka iyo horumarka kale ee gobolka. Waxaan anagu isleeyahay waxaad ku soo kordhin kartaa ummadda horumar iyo midnimo ay ku soo kordhin kartaa. In aan u ballan qaadayno inaanan u soo u imanin inaan ka shaqaysano ee aanu u imanayno inaan u shaqayno dadka. waxaan idin leeyahay ree Awdalow muddaad cabateen calaacalayseen cil ku noolaydeen iyaanan codkiinnu cidlaydin kaga dhicin. xisbiga kulmiya maanta shaarkii uu gasharaa muddo xagga kale rogay mar labaad idii soo xidho wuxuu yidhi haddii markii hore halkaa taageeradii nagu badnayd haddana xaggalaan uu soo wareejinay shaarkaasi ma yuudin qaldinay. waxaan doonaynaa xildhibaanadani maalintaynu doorano inaanay heerkuwaatarka golaha u guurin ay xafiisya ku yeeshaan magaalada Boorama si ay baahidiina halkan ugu matalaan. raggaa quruxda badan le aad keenteen waxaa la doonaya inaad ku tacabtaan kaarkii dhaqso u qaadataan kii beddel doonaya qaato oo raggaa soo saartaan. halkan aynu maanta u fadhinaa waxa weeye inaynu la soo baxno xildhibaanadii wax ka beddeli lahaa dalkeenna iyo deegaankeenna iyo nolosheennaba ee horu marin lahaa. ugu dambeyntiina guddoomiyaha xisbiga mucaaridka wadani Dr. Cabdiraxmaan Ciiro oo halkaasi ka hadlay, ugu dambeyntiina musharaxa madaxweyne ku xigeenee xisbiga mucaaridka wadani iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen xilka loo gudbay inay intii ku guuleysatay inaad ummadda ugu adeegtaan daacad iyo sinaan dalka horumarkiisana aad ka shaqaysaynaan jeebkiina anaydaan u shaqayno waan aragnaa dhibaatooyin dalka taageeray. waa shaqurin ah inaan horkiina kaga guddoomo 12 mudane ee u soo sharaxdeen golaha wakiilada iyo golaha degaan. waxaa soo bandhigtay runtii dadkii mateli lahaa gobolka hadday tahay caasimada Boorama iyo hadday tahay heer qaranba waanu baahanahay inaynu isgarab taagno si wanaagsan ula shaqayno